wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha duulista iyo madaarada, mudanta iyo marti sharafka iyo xildhibaanada dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kolley warbixintii guud ee madaarada Somaliland waxa bixiyay agaasimaha guud. waxaan jecelahay anigu laba eray amba saddex eray baan hadalkayga ku soo goobayaa. war madaarada waqtiyadii oo xilligu warbixin guud oo ku saabsan madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport sida kolley la wada socotaan xukuumaddii hore ee waqtigeedu dhamaaday ee madaxweyne Axmed Siiraayo waxay la wareegtay talada dalka iyo maanta madaarka uu marayo farqiga u dhaxeeya iyo halka uu maanta u gaarsiisan yahay baan jecelahay inaan sawir yar ka bixiyo. waxaanu xilka iyo wasaaradda madaarka la wareegtay madaarku waxba yaraatay nidaamkiisa hadday noqoto mid sharci, hadday noqoto mid qaab dhismeed iyo hadday noqoto waxyaabaha lagu qiimeeyo madaarada adduunka ee loo yaqaan afka qalaad compliance haba yaraatee aan dhamaystirnayn. waxa uu sharafa madaxweyne Axmed Siiraayo maanta talada dalka waxyaabaha legacy-ga ee uu ka tagay taariikhdiisa ugu weyn inay mararka qaar dadku ay ka sheekeeyaan wadada Ceerigaabi iyo meelo kale laakiin uu number 1 uu ka yahay madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. waxa ay la wareegtay madaarkaas oo adigu dhex daaqayo, waxay la wareegtay madaarkaas oo runwigiisu dhisnayn, waxay la wareegtay madaarkaas oo dhismayaal iyo daarayaal qurux badan oo lahayn. maantana far alxamdulillah waxay wareejinaysaa waxa qaroon loogu yeero ama lagu qiimeeyo isagoo qaab ahaan u dhammaystiran yahay. hadday noqoto security-ga, haddii ay noqoto runway-ga, haddii ay noqoto fariska iyo haddii ay noqoto fire-kaba dhammaan gabyadaas iyo imkaaniyaadka madaar lagu qiimeeyaa waxa uu dhammaystiran yahay. waxaanay alxamdulillah inay ku wareejiso xukuumaddii xusbiga kulmiye xukuumad kale oo ka dhalatay isla xusbiga kulmiye oo laga sii madaxweyne Siiraayo inay xukuumad kale la mid ah ku wareejiso waa guul taariikhi oo ay taariikhdu qori doonto baan aaminsanahay. marka waxaan jecelahay mudane wasiir iyo maareeyaba madaar waxa la wareegi doontaan u badan dhalinyaro, waxa la wareegi doontaan madaar u badan dhalinyaro habaysan oo shaqada iyo adeega ay qaranka u bixinayaan ku tababaran oo xilliyada shaqada ay soo galaan iyo xilliyada ay shaqada ay waxay soo galaan 3 habeenimo shaqaalaha qaar ka mid waxaana ay ka baxaan 6 maqribnimo. waxa ay shaqeeyaan waqtiyo dheeraada oo aanay shaqayn shaqaalaha kale weynaha kale dawladdu. marka waxaan jecelahay shaqadaas ayagoo ahna oran ixina lahayn ayay shaqadii iyo waajibaadkii ay gudanayeen qaranka iyagoo mar walba fahansan ahmiyadda iyo wanaaga ay qarankan iyo waajibaadka dastuuriga inay gudanayaan. marka waxa la wareegi doontaa madaar qaabaysan oo dhammaystiran oo lagu soo tabcay oo Allahumma salli ala meel fiican la soo gaarsiiyay. adiga waxaan ku rajaynaynaa halka meel ka sii fiican inaad ka sii qaadi doonto xilkuna sidiisaba waa qori isku dhiib. shalay meel buu taagnaa, maanta meel baa la soo gaarsiiyay, birina meel buu socdaa insha Allah. waxay Soomaalidu tiraahdaa ninkii tiin beeray ninkii timir talaalo taariikhdu way qori doontaa. wasiirada kala duwan ee wasaaradda duulista iyo hawada muddada xileedka xukuumadda madaxweyne sii maray midna talaabo ayaa uu qaadayo meel buu ka sii qaaday meelna uu gaarsiiyay. alxamdulillah wasiirada soo maray haddaan taariikhdooda yar ku noqdo waxa ugu horeeyay wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Xaashi Cabdi oo ay nooran karo oo wasiirkii waxyaabaha inka faraha badan leh ee madaar ahaan iyo qaran ahaanba ay ku faani karo sameeyay legacy-ga faraha badan ka tagay. mararka qaar markuu xafladahan oo kale leeyahay anigoo wasaaradda duulista iyo hawada uu joogay ama madaxtooyada uha dadka qaar markay meelaha soo galaan u arkaan waxay oran jireen uu guurooday uu guurooday imikana soo shakhsiyo suuqa joogo qofka bini'aadamka wixii uu qabtay ayaa uu sheegaynaa. imikana tan waxay ku sheegi doonaan in hore doonaan kuwii waxaan oran jiray. taas iyadana intaasaan maraya wasiir cadaan ayaa ku xigay meel fiican oo xaq u badan infrastructure shaqada
iyo nidaamka iyo security-ga ayuu isaguna uu halkii ka sii qaado uu jeexay Cumar Yare ayaa isaguna uu ku xigay Cumar Yare waxyaabaha lagu xusuusto ama aan ku xusuusan doono waxa ka mid ah intii wasaaradda joogay laba go'aan oo iga adkaa oo wasaaradda iyo madaxa ku qaato shakhsigii ugu horeeyay ugu adkaa buu ahaa aan isweydiin jiray talo baankaas cidda fulidaysana aniga ahayd siday u fuli doontaa ama bay u dhaqangelin doontaa waxaa jira dadkeenu waxay dhaqan u leeyihiin markuu cidi dhoofayo amaba cid la soo dhaweeyo oo sida cusbiyada oo kale go'aanadii ugu adkaa soo dhaweynihii la joojiyey oo ilaa hadda aan isu joojino oo dhaqangal noqdayo dadka iyo mujtamaca lagu soo dhaweeyey lagu qaatay buu ka mid ahaa waxaa ka mid ah arrintii shaqaalaha moobilada lagaga joojinayo qof kasta oo shaqaalaha madaara ka shaqeeya 8 saacadood ee shaqada uu ku leeyahay moobilada lagaga joojinayay go'aan adag oo dadkeena waqtigan jooga aanay u bislaynin in moobilka laga joojiyo ama lagaga reebo sida adduunka oo kale ayuu ahaa isagana taariikhda go'aanada noocaas aan ku xasuusnaa Farxaan oo nin dhalinyaro ah oo imika joogay oo muddo sanad iyo waxoogaa joogay isagana waxaan ku xusuusan doonaa wuxuu ahaa nin hay'ad ka soo shaqeeyo injineerada inta soo maamulayo nidaamkii wada shaqeynaya qoraalka ahaa weliba war afbay iyo beelbaya telefoonku maamulka iyagu badnaa isaguna marka inta la hadlayo waxaa jirta wuxuu oran jiray afkayga daayada wadad ku soo qoro waxaa leedahay wadad ku soo sameey marka isagana waxyaabo badan noocaas ay joog ka tahay ayaa isagana ku soo xusuusan doonaa wasiir adiga insha Allah halkaas maalmaha ka mid ah waan sheegi doonaa waxa kala tagto iyo wixii aad ka qabatay marna aan qaadan noqon doonaa waan ku soo dhaweynaa waan kula shaqeynaynaa dad badan baa waxay israadaan suuqa la yara soo hado meelaha gudaha la yara soo hado waxay kala garan waayeen maamulihii madaarkay iyo maaliyihii hay'adda waa xilkii ma laga qaadanay dadkii wareeyay waa shaqadii la wareejinayay markaa dadweynaha waxaa u sheegaya inay hay'addii xilkii aan hayo iyo xilka maaliyaha loo soo magacaabay kala duwan yihiin oo aan la isku mid ahayn isagoo uu xukumi doono oo hoostigi doono oo maamuli doono waana kale in loo yaqaano duuriye sara insha Allah wasana sida kuwii hore ula shaqeeyay si ka fiican oo ka qurux badan oo hargeysa weyna badan ay ku jirtaan isagana insha Allah waa la shaqeyn doonaa sallallahu alayhi wa sallam waayahay